maanta waxaan ku hadlaynaa masalada luqada xaqa ay gabadha walaashay kugu leedahay. Maxaa yeelay markasta waxaa soo laabta su'aalooyin cajiib ah. Inta badan haddaan rag nahay, xuquuqda ilaahay nagu waajibiyey oo gabadha walaasha kula dhalatay ay kugu leedahay waxaa laga yaabaa inaad ogsoonayn inaan naftiina xasuusiyo, isla markaasna aan ka digo dadka xuquuqda gabdhaha la dhashay ku tumanaya. Sida la socotaan, walaalaha waxay ka mid yihiin raximka waxyaabaha in la xiriiriyo waajibka ay tahay oo ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay. Haddana gabadh markay tahay waa gabar daciif ah, markasta waxay u baahan tahay sanad iyo waxay tiirsato. Saas daraaddeed ilaahay subxaana watacaala gabdhaha xaqooda meel buu saaray. Markay aabbahood joogana, aabbahood ayaa nafaqadooda waajib ku tahay. Haddii uu aabbaha geeriyoodana, walaalaha ayay kusoo guuraysaa walaal gabadha walaalkeeda nafaqadeeda laga rabaa. Halkaas waxaa ka garan kartaa markii gabadhii inay mas-uuliyaddeeda ninka walaalka uu mas-uuliyad wax ka leeyahay. Taasaa keenaysa marka inuu gabadha ninka markastuu xasuusto gabadha walaashiisa. Gabdhaha nacam, gabdhaha waa calool jilcan yihiin, waa baari weeye. Walaalahood say u jecel yihiin, horta ragga u jecel yihiin wiilasha, gabdhaha walaalahood saas u jecel yihiin. Maxaa dhahay gabadha waxaa laga yaabaa inay wax kaasoo korisay. Aawyada adigu da inay ku dhashaa laga yaabaa, oo adiga iyada kusoo korisay, kusoo caana siisay, horta kugu soo dhigto. Maanta waxaa laga yaabaa walaashaa meesha ku dambaysay ugu hooyada kaliya, aabbaha iyo waalidka, hooyada iyo aabbaha walaashaa ku xigto. Maxaa yeelay waa qof daciif ah in loo naxariisto la doonayo. Waxay yidhaahaan culimmada, gabadhaha qa ilaahay subxaana watacaala naxariistu ilaahay ku abuuray qaluubtooda, oo la yidhi markasta mas-uul ha laga naqdo, ha la ilaaliyo, ha la garab istaago, waxa weeye caatifa ilaahay ku abuuray weye. walaashaasay kuu jeceshahaadii muu jecday. Walidaalika nebi muuse waxaa la yidhi calayhi salaam waxa badbaadiyey ilaahay subxaana watacaala markuu qur-aanka noogu sheekeynayo waxyaabaha badbaadiyey gabadha walaashiisa ahayd oo ilaahay subxaana watacaala qur-aanka noogu sheegay, aayadaha qur-aanka oo noogu sheegay muxuu ku se u badbaadiyey. Saad garanaysaa fircoon waxaa la yidhi markuu wiil kasta u dilayay, nebi muuse markiisa sanduuqa lagu riday oo ilaahay amray inay sanduuqa ku rido, gabadha walaashiisa waa jooga weyday. Hooyadeeda waxay u tiri waqaala liukhtihi, waxay ku tiri walaashiisi muuse, walaashiisi waxay ku tiri hooyadaa ku dhahayso usii raacraacay tiri meesha. Gabadhii waxaa la yidhi sanduuqii daba socotay ilaa guriga fircoon uu ka tegay. Guri fircoon cid kasta ma gasha, nafteeda dan u hortaa layidhi waa gasha. Ay marka dambe ay tiri manii sheegaa qof mii kafaala qaadayso. Idan sababta hooyadiis muuse usoo noqday gabar ay ahayd, walidaalka ilaahay subxaana watacaala uu qur-aanka noogu sheegay in gabadhaas itamshi ukhtuka nabiga, gabadhaas qur-aanka lagu sheegay idan ukhti la dhahay magaca ukhti la siinay. Waxaan ula jeedaa saas. Waxaa soo naqnaqatay inta badan dad su'aalo weydinaya dhahay walaashay ma siin karaa zikr, waa wax cajiib wey. Walaashaa maxaa inay sanad baahato inaad dambaad ugta, hadday walaashaa ay faqiir tahay masruufkeeda aduu kugu waajibay ilaahay ku saaray. Ninka ragga gabdhaha waa aragteen, waa dadaalaan, waxay leedahay nin inay guursanaa laga yaabaa, walaalkeed ayay maanta dhan daba socotaa. Walidaalik waqtigii xajaaj ibnu yuusuf ayaa waxaa la yidhi gabar uu qabsaday wuxuu qabtay walaalkeed iyo wiilkeed iyo ninkeed qafaal ku qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi kala dooro, kan kuu deeyo midaan kuu deynaa mid dooro. Waxay tiri nin waa la heli karaa, tiri wiilna waa dhali karaa, laakiin walaal lama helaya, tiri walaalkay ii deeyo. Markaas wuxuu ku yidhi kulligiina mii deeyo, yidhi xajaaj ibnu yuusuf, sida kutuba taariikhda ku qoran. Macnaha gabadha waa laga yaabaa sacrifice inuu sameyso. Waa arkaysaa gabadha badan oo yurub hadda soo aaday, aa arkaysaa inay shaqayso, maxaa dhacay guursanin ee guurkeeda dib u naqatay oo guurka ka daahay ee inta ilaahay ilmo sii lahaa, maxay sacrificekaas dhan u samaysay? Dhibkaas waxay u samaysay walaalkeed yarta inay soo dhoofiso. Mowqifkaas idinka abaalka cala laqal, abaalkaas ma gudnaa anaga hadda aragnay, balse xuquuqda ilaahay nagu waajibiyey ayaan rabaa halkaa inaan ka sheego. Arag gabadha faa'iidada leedahay shareecada islaamka, xuquuqdu kugu waajibiyey inaad ogaato. Xadiiska abi saciid alqudri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man kaana lahu thalaathu banaatin, ninka saddex gabar u dhalata, oo wuxuu yidhi thalaatha akhawaatin, wa fii riwaayatin bintaani ukhtaani, ninkay laba gabar u dhalata iyo laba walaal gabadha walaalihiisa dhalasha, oo fa axsana suxbatahunna, xiriirkooda wanaajiya. Walaashaa xiriirkeed ma wanaajisaa? Mas caruurtaada keliya ka fikirtaa? Waddankay jirtaa waxaa laga yaabaa inay wuxuu leeyahy xaaladeeda aad ugeed. Wuxuu leeyay wataqaa fiina falahu ljanna, idan walaashay aniga aan marsuufkeeda iyo xaaladeeda aan la socdo, nebigu wuxuu ii ballan qaaday janno inaan ku galahay, sidii gabdhahiigoo kale inay tahay. Mas-uuliyaddaasaa lee saaray. Xadiidka kale wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam rawaayad ahayd wuxuu leeyahay thalaatha akhawaatin oo thalaatha banaatin ukhtaani hadday tahay, wuxuu yihi falahu ljanna, waa laftigeeda. Xanuu musalama radiallahu canha xadiidkan dhegayso
هلا يا بابا ولاش أنا ولد تلفون ودرن أوعين حالة ده بس هنا قبة المبادنة هاي ستة يروح أكون وشهاي ولاش حقوق ذي المسيسي حتى تلفون ومدرتي حتى صومها النبي نقول عليه الصلاة والسلام أداد ولاش كور هاي دي جنة أي قبليسة سيدي جبل هذا وكله ولاش عروت هذا موجود مصروف مسيسي برضو هلا يا بابا ولاش أنا حاسك وإحدى ذا ما يلا ما ده هاي حاسك هلا إيه حلفت يلا عدال أفر لكن مو حلقية بقبض ولا شيء جورج إني إيمان كريم حد عسان تاريخ بقى عسان حقوقه ما تجورج إني ولا شيء سو جلويه يعرور ت يدقطه مركب مقال مقالتنا جدنا حد عوحان إلا ون حقوق إلهي مسارة حديثكم مسلم دقيسه وعلي رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي جنب ذكر نحرس كرك ساعته وحجر يقوله وحجر من أنفق على بنتين وقتين إنك مرصوف وقرا لا بقبر ولا أما لا بقبر ولا نشأت أصل محاجة بنبض كده يعيه سومالي نحن كده يعين جربتهم كده أي كده يعينه وعلي نبي عليه السلام أذى وتقرباء وح وحويره حدو كده ذاله كانت له سترت من النار نارتك حجابها يعني قيامها قبرت ولا شاء مرفوف أو قرطه الربي إن مرفوف تدري جاجته أو حل هذا سنة كبير قال ذكر مسلم كار بالله عليه أو حقوق ذا ولا ورعن كار وحل هذا قبر حقوق ذا يقول هذا حق الدفاع إن الدفاع قبر إن الدفاع ذي وحقوق ذا الدفاع ذي وأحرق بدن أي وحجر ما أنت قبل ولا شاء أي قبان أي كوع يا رايان أذيك إن مكو إيمان كرتو ما حد عذيك ما كان عبسنا هاي الحكم إسلام كان مكو قبا قبل ده ولا كا ولا قبا سو مالي ده ما ما هذا ده مكي لقى صوت تبو إن إيمانك سوكو احترام ويراه قبل ده أسمى بأسوسية ولا كذا تشو لكن قبل ولا شيء أبي هاي إيمانك قبي إنه ولا شيء صور عدينا وده هاي ورنيك أبوتك أنا هاي إيمان كم عشك رب ما لم هو ده هايو نينك وضيع قبلها قاركوت مفرمة ولا نوليه الحقوق له اسمعوا هذا حديث حديث مع رواء إمام بخاري السوري معقل ابن يسار رضي الله عنه وحليه نبا متزوجت وحليه أختا لي من رجل نبا ولا شيء قدروه فطلقها وصفر هذو احترامه إنك ولا شيء قبه هذه إنك وحرنت أمرك وكا أركو إنا ولا شيء قرب تاجنت وكو احترامه لكن ولا لا سو عين أك قرب هين أصلا هو عبيدنا يا قبنا أقول أنا لك حقوق هذا هذا الإله كوجني يا بشي حد عيد وصو عرفت ماله هذو قالها إنه ولا قرب تاجين قبنا ساس مسمية هنيك ساس ردد معقل ابن حورين بن جبر قل شيء أن كدر وصفر حتى ما يلاقي شنو المكفرنا مركي عدد لما يستطيع أيوة دن إيه مدو حور قبنا مرة بعد السي اللي مركي عدد لما يستطيع رجعت وحملها إنه ضنته ولي قد ضنته وكاس عور الله والله زوجتك وانكو بوري وفرشتك وانكو فراش برجير وكرمتك وانكو كرامي ولا شيء هو آمني وصفرت والله أنا كسيني يمكن نبي يسقلطها عليه الصلاة والسلام نبي كم عيداني لكن نك هل وحب الوئي ذي ولا القى حي القبر لا أيوة نك وربت نك إذا نكون نقطع قبل ولا لها قار وحاجر أيانا نن إناك إسجعل أو إشرب إن إسقلا أبتان حليه نك أسمره يحمي أنا وحني سمي ممكن نكن كرت ما أركي كرو دين تمقبته هديك ولا شيء رالك تاني نك أن يكون كين ستي يكون ترى أنا رالك أحق من الذين أديدي ولذلك آية قرآن وصو دكت معقل ابن يسار مركو سايري أي نك قبل أديدي إله سبحانه وتعالى آية القرآن وصدره فلا تعذلوهن أينك إحنا أزواجهن ورقبلها ولا ليهنا هدي منك وذا الربع إن كنا غضان هذا أديدنا لي نبقى أو يرى آية سودك مع قلب يسار مركا سودها الآن يا رسول الله هدو أنبله لكن نبقى كم عنانا مع قلب يسار ما ليه محنك وجديد حياة جرب كلها لكن ولا شيء سانك لا سفة تعرفت إن مهد أولى رفت إن كذا مركا ساعة ولذلك ولا لو حجر قبل ولا شيء لقوا جرسلاية ولا هنيك أصلاً ماني حمي، نيك أصلاً تقول سمي، ما هكون حمي، قبل ولا شهادير تأموري، عضل إله القرآن قادي وليك ولي العاضد، شرع الإسلام كفقه وحقبة، هذو نيك أبا هذا هو حتى قبل يسنو جوري ربن أو سبب وشيءين، أسوي جوا على مهرنا، السق ولا يد ولا كقاضي يا سلطان كقاضي، تضحينا وسمي سواج موتة ولا شاء نفتادنا مرت راح حلال، إنك مرت ولا شاء درادل، اسم حديثك جابر، جابر من عبد الله أبي سعد قال خوريك، عبد الله. وفوق كتجي على الله تجابر سجال قبله ولا لا الله سجال كي قبله ولا لا أها وسوا برباريا وحوسير قبر وجرس نينكو حوج عليه نفتي سه إنه قبر ير وبكرهه وسوا كوب الله وحوج على هذا بقى جرس ذو يري مركو جرس النبي قال ويرى ما نحوي يري محد جرسته مركزه يري قبر الإسلام وين قرابة جرس إثنان قرابة جرس مركزه هلا تزوجت وحوي يري بنتهم طلعيها وطلعيها محد قبر روسي صوب بكرهه وأطلع عيابتان وأسكت قبرتان نبي يقول مركزه وجوه وحوي رسولك قال له أبي يقول نكو جيرو سجال قبل ولا لا يقول تهدد قبر أيه وكل أداء ذو ذا أوكيانو
aan guursaday waxa laga yaabaa inay iga dayacaan gabdhaha walaalahay saas daraaddeed naftiisu garood u guursaday si walaalihiis gabdhaha u ilaaliyo nabiguna waa ku amaara arrintaas khayran buu yidhi laka khayran wuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigu calayhi salaatu wasalaam gabar maa allah nabiga siradeeda gabadha waxaa la rabaa inaa xariidisa aad darajaysa markay taleefon kugu soo dhagta walaashay ay soo wacday adiga inaa wacdid waa gurigaaga markay timaad inaa qaadid maxaa dhaha walaashaa nabiga calayhi salaam gabdha walaalaha ma dhalan laakiin waxaa jira gabdha inaas la nuugina jiray waxaa la sacdiyey in dadkii nuujiyey jirta soomaa shayma bint alxaritha nabigay la nuugtay nabigu ma ogso dagaalkii oo bani sacad markii la galay la soo qabta qafaasha dadka la qafaashayaal ee gashasay shayma waa la soo qafaalay markaas markay nabiga aragtay waxay ku tiri yaa rasuulullah inni ukhtaka min arradaca rasuulku naasa isla nuugla tiri walaasha ay aniga naaska isla nuugteen nabigu waa yaabay gabadhii dadka la soo qafaasha oo maxabiista ahaa gabar walaashiisa ku jirta nabi calayhi salaam markaas wuxuu yidhi wama calaamatik maxay tahay uu yidhi calaamada inaa walaalka ah maxaa ku cadaynaysaa markaas waxay tiri dhabarkaaga fiiray tiri qaniinshada anagoo yar oo isla cayaarayno naas markay isla nuugayeen dhabarka kaa qaniina kugu yaalay tiri nabigu wuu xasuusay qaniinaduu arkay nabigu waa isceli waayey marka ugu horreysa wuxuu qabtay go'iisa uu firaashay wuxuu dhulka u firaashay walaashiisa wuxuu yidhi kaalay horta dhulka ka kacuur go'eyga ku firay markaasuu ofar siiyey wuxuu uu bandhigay adigina walaashaa maxaa siisaa walaashaa ninkii qabaa dayaca laga yaaba mana qabno mana yeel marman uu damqantid walaashaa faqiiray ku tahay dadka kalaa marsuufa adigina intaa alruurtaada ku marsuufataa ma siisid wax ma siisid waajibka ilaahay ku saaray miyaad ogsoonayn nabiga markuu u firaashay gabadhi buu u yeeray shayma wuxuu ku yidhi khiyaarka qaado laba arrin qaado wuxuu yidhi inaad nala joogtid in axbabti facindii haddaad jecesha wuxuu yidhi maanta anaga gurigaygaa jo anaa ila joogaysaa walaashiis waa isnaas nuugeen maaha walaashiisu caloosha iskala soo baxeen maaha weli wuxuu yidhi haddaad jeceshahayna anay agteeda joogaysaa kaale haddaad rabtidna wuxuu yidhi wa in axbabti amtactuki watarjici ilaa qoomi qoomkaagu dhaqanaa rawaati kale waxay ahayd wuxuu ku yidhi sani tucdaa waxaa rabta weydiisay walaashayde wuxuu leyy washfici qofkaa rabta u shafeec hebel haleedee hebel haleedee dheh walaashaa haddii ku tiraaho waxaasaan kaaga baahanaa ma dhiileed kanaanu ii xereeya ma dhiileed nabigu wuxuu yidhi qofkaa rta deyso oo dadka la suu qafaale waxay tiri rasuulka allow aniga walaalkayow waxaan rabaa tiri ehelkayganaa ku noqon waxaa la yidhi wiil ghulaam addoon iyo gabar kale jaariyad addoommadu siiy wuxuu yidhi kan saahi ka dhigo guriga u ku sii gabadha miiraasay kugu leh dhaxalkeeda ragaa dhaco gabdhaha maanta markay nala soo waco waxay leeyihiin gabdhaha aniga waa ka talaanusay wiilasha ugu tanaasulna maxay ugu tanaasuli xaqeed maxaa wiilku xor waa inuu dhaco xaqeed inuu dhaco raba nataqi illaha fi akhwaatina akhwaani